iyadoo guud ahaanba ummadda Islaamku ay maanta u dabaaldegayso munaasabadda ciid ul adxada ayaa waxaa si weyn looga ciiday isla markaana masaajidda iyo goobaha waaweyn ee barxadaha isugu soo dareeray bulshada magaalada Boorama, taasoo ay ku oogayeen salaadda ciid ul adxada, waxaana kala qayb galay goobaha ay ku oogayeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliland oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, maayirka degmada Boorama, xogayaha gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale. Guud ahaantoodba ugu hambalyeeyeen bulshada Islaamka meel kasta ay joogaan munaasabadda ciid ul adxada waxayna yidhaahdeen: waxa weeyaan Ilaahay waxaan ka baryayaa ciidda ciiddeeda inuu nabadgelyo iyo barwaaqayn u gaarsiiyo, Ilaahayna ha inoogu wado caafimaadka dadkii oo ku dhal cudurkan aafeeyo. Wax kasto ay sameeyaanboo meel ay ka galan laayihiin, innaka gaar ahaan waa innaka afkooda bannaan, afkooda bannaan la wada xidhan yahayba haddana loo baabaaya. Ilaahay buu waxaan ka baryaa kale sannada tan aan ducaysano roobka inoo siyaadiyo ku barakal oo ku khayr leh kii duufaanka habayle. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Afka shicibka dhammaan degan degmada Boorama, maanta waxaynu joognaa maalintii ciid ul adxada, maalintii koowaad. Waxaan tahniyadda ciidda u dirayaa dhammaan ummadda Islaamka ah meel kastay joogaan, dhammaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, dhammaan ummadda reer Soomaaliland, ugu horreeya madaxweynaha Soomaaliland madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici, dhammaan ummadda reer Boorama, maanta waxaan ku tukannay salaadii ciidda Sheekh Cismaan. Waxaan u mahadnaqayaa bulshada degan Sheekh Cismaan iyo dhammaan degmada Booramaba. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr. Kullu caam wa antum bikhayr dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kasta ay joogaan, gaar ahaan bulshooyinka reer Soomaaliland, gaar ahaan bulshooyinka gobolka Awdal. Halkan waxaan uga dareenaa hambalyada ciid ul adxa oo ah ciid barakeysan. Dhammaantii waxaan leenahay ku ciida bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo. Dhammaanba ummadda muslimiinta meel ay joogaanba waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidda ciiddeeda idinku gaarsiiyo caafimaad qab iyo barwaaqo iyo bashbash. Insha allah waxaan leeyahay dhammaanba ummadda ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid. Maanta waa ciid ul adxa, waa ciid barakeysan weeye, siduu nabigeenu sallallahu calayhi wasallam uu tilmaamay. Wuxuu nabigu ku tiriyey maanta inay maalmaha waaweyn ee ilaagtiisa ku weyn ay ka mid tahay. Waxaan tahniyad ballaaran aan u diraynaa dhammaan dadka muslimiinta, gaar ahaana dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, dal iyo dibadba. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa sanadka sanadkiisa, Ilaahay amni iyo ammaan iyo iimaan iyo toosnaan Ilaahay subxaanahu watacaala inuu nagu gaarsiiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala dadka muslimiinta dhammaantood waxaan uga baryaynaa inuu camaasha ka aqbalo, intii sanadka nasiib u heshay inay xajido, oo runtii aad u tiro yarayd oo gudaha sacuudiga oo keliya loo ogolaaday, oo iyagana hawl badan haysatay, Ilaahay subxaanahu watacaala camaashay sameeyeen inuu ka aqbalo. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u gargaaro muslimiinta meel kasta oo ay ku dhibaataysan tahay. Guud ahaanna dadka muslimiinta waanu tahniyadeynayna. Geestooda waxaa iyaguna halkaasi tahniyadaha iyo hambalyo isku diray bulshada qaybaheeda kala duwan, taasoo isugu tahniyadeynayeen munaasabadda ciid ul adxa ayaa waxay yidhaahdeen: asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan ummadda muslimka waa salaamayaa. Ilaahay ciidtan iyo ciidan ciiddeeda caafimaad iyo bashasha barwaaqo ahayn ku gaarsiiyo, iyo dalkeena nabad iyo dadkeena caafimaad qaba. Waxaa halka salaamayaa dhammaan faamilka iyo qaraabada iyo asxaabta dhammaantood. Kullu caam wa antum khayr baan leeyahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Soomaaliland. Waxaan ku sugannay maanta gobolka Awdal degmada Boorama. Waxaan leeyahay dhammaan shacabka Boorama iyo asxaabtaba ciid mubaarak. Waa ciid ugu horreysan ku ciidno degmada Boorama. Bahlala cambaaburna waa la sheegayo, baalkina wali ismaan arag. Marka waxaan leeyahay reer Boorama ciid mubaarak, cambaabur wanaagsan dhammaantiin. Ciidan ciiddeeda Ilaahay inuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo ciido badan. Asalaamu calaykum. Ciidan ciid ka horreysa wali cambaabur ma cuntay mise ma ku quraacday? Wallahi way maqalkiisa bahalkaa Facebook un baa ku arkaayo. Waxaan usoo safarno socodka intaa lagu soo gal bahalkaasu aha. Waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu Maxamed Barkad Good, degan gobolka Awdal caasimadiisa Boorama. Ciid mubaarak, ciidal caafiya dhammaan reer Boorama iyo ehelkayga asxaabteeda meel walba joogtaan walaalahay. Aad baa idiin salaamayaa. Ciidda ciiddeeda caafimaad, cimri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay nagu gaarsiiyo. Insha allahu tacaala inta xanuunsan, inta baahan, inta dhibaataysan Ilaahay ka saaro. Ummadda Islaamka, muslimiinta, Soomaalida,
إلهي وحنو قرر تشيني عافمات يعمر درر يعقاد صوبان إن شاء الله تعالى أدبرين سلام عليكم. أنا الرحيم كل عام وأنتم بخير، عيد مبارك دمان مسلمين تا مركز توت جوكتين وحنك الله السلامة يا لنك السلامة يا دمان فهم مليقة يو إتكستو رقران إيسا مقعيقة يو موقيقة وحن لها عيد مبارك كل عام وأنتم بخير. بسم الله الرحمن الرحيم وحن دمان بلشوين تا قبل كأوضة لاندورة يا محيهد فرحد عيدة موقتها هي مانتا مناسبة عيدة شوغنو يوم عرفة وحن لها كل عام وأنتم بخير لها عيدة عيدة دا ينو قارسي بش بش يبرواقو يعيدة عيدة كلو بضن سنتين عيد مارك بلشيدة بورو محلية عيد مارك كل عام وأنتم بخير. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان ومد الإسلام كحلا يتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال عيد مبارك ملك ستوكتان كستبا هاتمان تواح قدهان بدنو دوردن لغة دبالدق يا مناسبة عيد الأضحى وشعيب محمد كان شعيب بغيش تليفيشن كعالمي بولشو مقالة بورما.